mar kale turkiga warweyn ayaa kasoo yeeray erdogan waxa uu sheegay in turkigu waajib ku tahay inuu la xisaabtamo ninkala yidhahda netanyahu oo dhiig cab ah haddaba hadalkii ugu weynaa ayey wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga kula hadashay israa-el iyo mareykankii reer galbeedka maxaa ka jiro in turkiga uu qorsheynayo in xaaladda bariga dhexe o isagu la wareego dagaalka kasa miyuu ku biiri doonaa turkiga haddii ay fashilmaan wadahadalada warkii ugu weyn ayaa kasoo baxay saxib ayal falanqiin ee faaqadaad gaara en ku sameyn doonaa afar iyo labaatankii saace lasoo dhaafay duqeymo ayaa ka dhacay magaalada khasa qaramada midoobay war ayay kasoo saartay xaaladda bariga dhexeya sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah magaalada khasa militariga isra-el-na waxay sheegeen inay dileen ama weerar ka dhacay gudaha khasa lagu dilay askari ka tirsan isra-el haddaba xamaas waxa ay sheegaysaa in weeraro ay geysatay siyaasadeenta gargaarka qatar ee ku aadan in la geeyo qeyba badan oo ka mid ah gudaha magaalada kase ayaa saxbel eegi doonaa afeen u hadlayna qaramada midoobe waxa uu faahfaahin ka bixiyay duqeymihi ugu dambeeyey hadaba tiradu waxay marowsa afar kun boqol soddon iyo sagaal qof oo la dilay wax ka yar hal sano hadaba faaqdaadi falanan ayaan ku samenna saxbel muuqaalka lar laagtaadu waa inoo muhiim soo dhawaada haddii aynu ku bilaabno turkiga waxa uu jawaab adag iyo hadal adag uu kasoo saara mar kale xaalada bariga dhexe waxaana uu luqad adag kula hadlay israael iyo netanyahu erdogan waxa uu leeyahay

afartan kun oo falastiiniyiina waxay u badan yihiin haween iyo caruur waxaana la soo warinayaa in saameyn ay kasoo gaartay dad aan waxba galabsan waxaa intaasi ku dartay in xukuumadda netanyahu dhiigacabka laga qabto waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loola xisaabtamaa maxkamadda caalamigana la geeyaa dhammaan iacabka uu hogaaminaya netanyahu ayaa lagu yihi warkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga isra-el waxaay sii wadaa inay fuliso duqeymaha iyo dembiyada dagaal ee ka dhanka ah bini-aadanimadana ka baxsan ee ka socda magaalada kaza waxay joojiyeen dhammaan gargaarkii iyo sidoo kale gurmadkii loo sameyn lahaa dadkan waxba galabsan ee kaso ku sugan wasaaradu waxay qirtay in qaramada midoobay ay mar kale iyadu indhaha ka daawanayso xaalada bariga dhexe sidoo kale wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in duqeymo kala duwan ay ka dhaceen maanta magaalada kaza afar labatan kii saaee lasoo dhaafana weeraray saxiixiga ayaa dhacay waxaa laga soo xigtay ama wararkii ugu dambeeyay afar labaatan saacee lasoo dhaafay afeanu hadlay anwaara hayadda liirada ee qaramada midooba falastiin u qaabilsan waxa uu sheegay in duqeymaha israel ay hadda yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn islamarkaana qaar ka mid a dadka reer falastiin ee ku sugan kasa aysan haysan wax kale oo aan ahayn in ay ku noolaadaan burburka dhismayaasha burbure hoostiisa iyadoo ay sii kordhayaan amarada daadgureynta israel milatariga israel dhankood waxay sheegeen in askartooda ay ka howlgelayaan bartamaha deer albalah taasi oo ay falastiiniyiintu ku qasbeen keliya kow iyo toban boqolkiiba maranka khaza sidoo kale ciidamada isra-el ayaa dhaawac u geystay waayo falastiini ah oo kasoo waramayay dulaankii dhulka ahaa ee lagu qaaday khayonis ee koonfurta khaso ku taal kadib markii ay dhabarka ka toogteen oo si bareer o ulakac ah ay u toogteen ciidamada gumeystaha yahuudda ugu yaraan afartan kun boqol soddon iyo sagaal qof ayaa la dilay oo ay ku dhinteen weerarada sagaashan iyo labo kun todobo boqol afartan iyo saddex qof oo kalena waa ay dhaawacmeen dagaalka qaso tan iyo markii todobadii octoobar weerar ay duufaanta xamaas ku qaadeen gudaha israel waxay weerarkaas ku dileen kun boqol soddon iyo sagaal qof laba boqoliyo konto qofna waa ay ku qafaasheen waa wax ka yar sodon ama sodonama bil waa wax ka yar laba iyo toban bilood oo sannada haddaba ciidamada israel ee qaso lagu dilay aada ay u tira badan yihiin militariguna waxa ay daabacda warbixin ay ku qariyaan in ay qaar ka mid askartooda lagu dilay duqeymo xagga cerka ah iyo firir laga soo tuura walxaha qarxa ama kasoo haday qaar ka mid a waxaa jira burburka gaashaaman inay ku dhinteen iyo weerara iska horimaad ah israel waxay si qaldan loogu aqoonsaday inay haleeshay risaasta taangiyada duqeymaha iyo qoryaha fudfudud ee xamaas iyo xisbullah ay isticmaalaan sida warbixintu ay sheegayso sida laga soo xigta mareegaha milatariga saddex iyo konton askari ayaa lagu dilay qasa waxaana ku dhintay ama ay ku dhinteen wax ay ugu yeereen shilal howlgale waa howlgallo ay ayagu sameeyeen sideed iyo labaatan ka mid a waxaa lagu dilay dad saaxiibtinimo ah ama dagaal foolkafoola shan ayaa ku dhimatay risaasta haleeshay iyadoo labaatan ay sabab u tahay dhimashadooda shilal ay galeen waxaa ku jira kuwo kulug leh hubka iyo sidoo kale in ay heleen shilal kuwa baawuurta waaweyn ku dhintay laakiin falastiiniyiintu waxay sheegeen in dhimashada israail da ay kor u dhaaftay toddoba iyo toban kunoo askari bishii maajo shan askari israaiil ah ayaa lagu dilay weerar iska horimaad ah oo ka dhaca xirada qaxootiga ee jabeliya halkaasi oo tangi ay laba madfaac ku dhufteen dhismo ay ku aruurinayeen weeraro laakiin waxaa kasoo husbaxay xamaas oo weerarta halkaasi netanyahu waxa uu sheegay in uu hiigsanayo marka hore in la sii daayo maxaabiista iyagoo nool kuwooda ugu badan rsara bin jamiin netanyahu waxa uu sheegay in rajo weyn uu ka qabo inuu doonayo tirada ugu badan ee maxaabiista ah ee weli xiran ee qaso gacanta ugu jirto ama xamaas ay gacanta ku hayaan in marka koowaad heshiiska xabajoojinta ah lala gala xamaas lagu sii daayo waxaan jeclaan lahaa inaan xoogga saaro dadaalka lagu sii deynayo tirada ugu badan ee lahaystayaasha ee nool horeyba ayey ugu jireen marxalada koowaada heshiiska haddana sidaas ayaan u rajeynayaa inay kuwa ugu horreeya ay ugu jirto dulaanka israel waxaa lagu bartilmaameysaday maanta baqaarka hubka ee xisbullah sida iyadu ay sheegtay

ayay bulshadu sugaysaa laakiin faahfaahintu waxay tilmaamaysaa inaysan waxba aysan ka jirin sheegashada marka loo eego israa-el xamaas iyo xisbullah illaha iminka wax wara kama aysan soo saarin sidoo kale afar qof oo dhadhaqaaqayaasha ah ayaa wajahaya eedeemo kadib markii waxyeella ay kasoo gaartay warshada hubka u k ayaana warkaas soo saartay afartan qof waa dhadhaqaaqayaal waxay wajahayaan eedeemo dembiyadeed kadib markii ay waxyeellayeen warshada hubka oo ku taala markabka shiblay la yidraahda ee boqortooyada ingiriiska sida ay sheegtay koox ka hortaga dagaalka falastiin shabakadan waxay sheegaysaa in eedeyntan loo jeedinayo kooxahan oo weerara loo geystay iyagoo ogalabsan waxay taasi caddeyneysaa wa in dhinacyadu ay mar kale rajeynayaan in isbeddel ay ku sameeyaan maadaama dhibaatooyin baasa halkan ay ka jiraan dhanka kale antony blinkon xogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka waxa uu ku sugan yahay magaalada tal aavive ee caasimadda israeil halkaasi oo blinkin hadda uu ku wajahayo kulamo uu la yeelanaya netanyahu iyo xubnihiisa kale blinkin waxa uu yu di ka digayaa inay noqon karto fursadii ugu dambeysay xabajoojina isagoo xogayha arrimaha dibadda ee mareykanka shir jaraid ku qabtay kadib kulamo uula qaatay saraakiil iiraan kusugan oo talaavif kula kulmay waxaana mararka ugu dambeeyey uu la wadaaga xogihii ugu dambeeyay iyo siraha macluumaad eay haystaan sirdoonka iyo xubnaha muhimka laakiin waxa u si cad oo aan gambashalhen ugu sheegay inay u diyaar garoobaan in markan wadahadalku la xaqiijiyo maadaama isra-el meeshii ugu dambeysay ay marayso taasi waxay cadeynaysaa isra-el inaysan mar kale haysan go-aan kale oo ay ku badbaadin karto nolosheeda haddii ay fursadan wadahadalka isku dhaafiso waxa ay heli doontaa fursado dagaal oo keliya mana heli doonto fursad ay markan jawiga ku saxda ayaa la leeyahay isra-el waxa ay weeraro ku qaadaysaa asa iyadaoo ay socdaan wadahadallada taasi oo blinkin u arko in muhiimad gaar ay u leedahay blinkin waxa uu booqashadiisa shalay bilaabatay oo bariga dhexe uu mar kale kusii tegi doonaa magaalada qaahire ee caasimada masar halkaas oo toddobaadkan dhammaadkiisa lagu wado inay mar kale dib uga furmaan wada hadalada u dhaxeeya israel iyo xamaas taasi oo ka dhigan in haddii halkaas uu taga ay suuragal so ahayn in wada hadaladu lasii abaqaado iiraan waxay si toosa u sheegtay in maraykanka laga saaro gebi ahaanba wadahadalada ay rabaan inay garwadeenka ka noqdaan wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan waxa uu si cad u sheegay in maraykanku uu yahay xasuuqaha falastiin taageeraha daadinta dhiigga falastiiniyiinta waxa uu ku eedeeyay in israil uu ku galabtaagan yahay hubka lagu xasuuqaya shacabkan waxba galabsan waxaana si cad u sheegay in maraykanku uu ka baxo wada hadalka garwadeena uusan noqon karin iyadoo taasi ay jirta ayuu ninkan antonio blinkin xogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka kusii wajahan yahay masar si kulamada uga qayb galo

asarqa la yiraahdo waa waqooyiga magaalada qasa io ku taalla sidaas waxaa sheegta wasaarada caafimaadka ee wadankan falastiin layihaahdo xaalada ayaa kasii dareysa maalia maalinta ka dambeysa iyada oo ay dhinacyadu u arkaan in kase ay wajahayso dhibaatooyinkii ugu weyneed iyo duqeymo aan loo meeldayin taasi oo ka dhageysa in qase markan ay xaaladu ka sioxun tahay iyada oo dhinacyadu ay u rajaynayaan in ay ka tallaabsato حسوق بسن أي أي كلا كل ميسو إسرائيل يسجد عكلا حوج جميزة يهودا حتى وحلو أركو ويرضوا إن يسيل بجبر ما ما دام اللور والرجينة إن هدي وده هذا لدو أي سي سعدان إن علادو يرادو لكن نتنيا هو حكومة سلامين يا فلسطين حسوق بسن وحو ديارو يهشيس لكن وحا او دمان فلسطينيون تو جيسان يا لاوع كرين ملتر جيسرائيل وحا يدليشي لباعتنقفو فلسطينينا waxa ay ku duqeeyeen ama ay ku jireen hal goob oo ay ku jireen dhanka cirka ahayeen duqeyntu kaga imaatay goobtan waxay ku tahallaaqaa unis xogeyaha arrimaha dibadda ee mareykanka antony blinkin tal aavif ayuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha israel binejamin natanyahu waxaana lagu tilmaamay booqashadiisa mid wanaagsan laakiin ma ahayn mid wanaagsan sababtoo ah marku uu yimid talaavif duqeynta ayaa labajibaarantay waxayna u muuqataa in isagu uu gadaal ka riixayay شنطة أسكري اسرائيل كفصي لو جيستي جسد دامة اي كوفس ودرات كي لوغو حبسي غا سدامة أيام مركان فلسطينيين تواح لوغا أيام ايا إن حبسي محكمة دي كاسو مقاليان ما دامة اسرائيل اي سيمة لأوالا او موجونيسو دادو ينكر واجلين اسرائيل موجونيسو ان اسكر اي او قبصدان كوفس اي او قيستين فلسطينيين ما دامة افرطن كونو قفو دي او هاوين يعرروا بادن ما اهم أن تمد محكمة ايه ذيك الجس ومقن كران شن أسكروا إسرائيليين هؤلاء فلسطينيين وعكوفسدين وواحد يرى لك يهين وزير كريم هدي بده ايه قرن كأمن إيران نينك إدمر بن جافر يا ايه بلان قاده إن لا دول ولا دم يصير دون سياسة فلسطينيين تا يدو حماس يشجع توير الدقينا إن يكرد ايه عدد مجالد تلافيف سيدو كلا أسكر إلى لو هاريس لسرها يا ايه لوجود لوير كان راي.

دعوين كي يقدم <applause> بي إسرائيل أفر لو تنكي سعلى صورة في وحي الشيقية <applause> إن ضد بدن يكون إنتين دقي مع إسرائيل إلا لبرت الماء من سنة يو إثبت على ذا جواه ضد كريت مدن جواه وحبر الشدة يسد كل حروين كقحو تجا أو ضد كأي أور كان إن النفط هذا قوة بعد كرتوا هل كي تجمع بوا على دقيا أجسمه إثبت على ككمال أدوان أيها دكتور حسن أبو زافية وحوشة جوربينت الجزيرة in <im> kow iyo toban caruur oo xanuunsan ay ku jiraan xarumaha xanaanada iyo <im> kuwa deg deg ah halis ayay ugu jiraan inay u dhintaan saacado gudahoo sababto ah ma jira shidaal ku filan isbitaalka taasi oo halis gelin karta dhammaan nolosha carruurta sida ay sheegtay hinda kadhora oo al-jasiira ka tirsan waxa ay kasoo waramaysa khasa waxa ay ka digtay xaaladan halista in lagu eegto shacabka falastiiniyiinta sidai laga soo xigtoy wasaaradda caafimaadka falastiin ugu yaraan saddex iyo soddon xarumood

weerada israel ayaa lagu dilay laba iyo toban ka mid a shaqaalaha difaaca rayidka intii uu socday dagaalka qasa difaaca rayidka falastiiniyiinta waxay sheegeen in dalalku ama dalka israel uusan awood u lahayn inay caawiyaan ama ilaaliyaan shaqaalaha bini aadannimada ee maranka qasa maanta dunidu waxa ay u dabaaldegtaa x waa xurumada shaqada bini aadannimo iyada oo hay-adaha caalamiga ah ee bini aadannimadu ay ka aamusan yihiin xadgudubyada gumaysiga israel ee sharciga caalamiga ee ka baxsan ee bini-aadanimada ee ka dhankaa shacabka falastiiniyiinta ayaa lagu yihi bayaan ay soo saareen sida waa lagu xusay lagana soo xigta ururka laba iyo siddeetanaad shaqaalaha difaaca madaniga ah ayaa lagu dilay hasa tan iyo oktoobar todobadeedii laba boqol iyo toddobaatan qofna waa lagu dhaawacay weerarada israel halka in ka badan shan iyo toddobaatan boqolkiiba xarumaha ilaalinta rayidkan la burburiyey waxay intaasi ku dartay in ciidamada israel ay deegaankaasi ku dileen siddeed boqol sideetan iyo shan shaqaale caafimaad ah waxaana ay joojiyeen howlihii ay ka wadeen afar iyo soddon isbitaal iyo xarumo kale oo caafimaad oo muhiim u ahaa dadka reer khasa ee dhibaatada kala kulmaya yahuuda weeraradeedu waxay caddeeyeen inay si aanu gambasho lahayn u weerarayaan goob walba oo ay u arkaan inay muhiim u tahay falastiiniyiinta ama lagu badbaadinaya shacabka warbixinada kale waxay muujinayaen dhowr qof falastiiniyiin ayaa lagu dilay weeraro kale oo israaiil ay ka geysatay koonfurta hasa saaxiibadeedii goobta ay ku sugnaayeen ayaa soo sheegaya in shan falastiiniyiin lagu dilay qaar badan oo ka mida lagu dhaawacay duqayn cirka oo israel ay la beegsatay daaraha la yihaahdo astrian ee galbeedka khayunis sidaas uu yiri mid ka mid a goobjoogayaasha magaalada e khaso kusugan oo warbaahinta wareysa siiyey marsii horeysa waxaan soo sheegnay afhayeen u hadlay ciidamada israael inuu xaqiijiyo weerar dhanka dhulka ah lagu qaada khayunis oo koonfurta khaso ku yaala iyo duleedka deralbala ee bartamaha khaso ku yaalla حالدوه ويس بيرسدين وحانا اي وجه يسا لبا توين باسا او آنو جرين عد لا يسا اما ما انت بادي نيسا تاسي او مهمت غارة سي اسرائيل اسرائيلي نيسي لبا شعبك فلسطينيين تا وحي عاقية جيان اسرائيل بالارنت الدولان كدول كي خايونيس يدار البلا افيانك عيدة ماذا دانيال هقاري waxuu xaqiijiyay balaarinta duulaankiisa dhanka khayunis iyo koonfurta khaso ee daraalbala ee bartamaha kasa milatariga waxay sii daayeen muuqaal hawada lglaga duubay oo ay ku sheegeen inuu ahaa tanalka dhirirkiisu yahay hal dhibic shan kilomiter oo u dhiganta hal mayl kaasi oo la burburinayay waxay sidoo kale sheegeen in iaskarta israail ay dileen tiraan la cyimin oo dagaalyahano falastiiniyiina bnwaa hubna ay ka heleen khayunis lama oga seegashadooda halka ay la xiriirto iyo siday tahay waa se wararka ay ku baahiyaan warbaahinadooda gaarka a marka loo eego dhinacyada kale guddahan saxbayal halkaas aynu kusoo gabagabeynanaa braamsureedkeena tan iyo qeybta kale saxbaya intaynu ku kulmin doono nabadgelyo